wasaaradda amniga maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya ayaa ka warbixisay halka ay marayaan hawlaha diiwaangelinta ciidamada daraawiishta maamulka koonfur galbeed oo in muddo ah soo socotay. Barnaamijkan ayaa waxaa kale oo qayb ka ahaa in kooxaha nabadiidka ah laga sifeeyo wadada isku xirta Muqdisho iyo magaalada Baydhabo. Wasiirku xigeenka wasaaradda amniga koonfur galbeed ee Soomaaliya Cabdirisaaq Cabdi Aadan oo wareysi gaar ah siiyay TV-ga KGS ayaa faahfaahin ka bixiyay wixii uu u qabsoomay qorshaha dhammaystirka diiwaangelinta ciidamada daraawiishta koonfur galbeed. Ciidamada booliiska koonfur galbeed lan tababari ciidamadaas gacanta ka hayaan oo ilaa 70 iyo dhowr beesiyo ku degan yihiin duleedka magaalada iyo gudaha magaaladaba amniga guud ahaan oo gacanta ka haya magaalada markii uu xaquuqaan Baydhabo. Ciidamada booliiska gaar ahaan degmooyinka oo kale, ciidamada daraawiishta oo booliiska gaarka LMB, ciidamada booliiska gaarka ee Hoolasku hooliyo ku wadaan. Marka ciidamadan SNA-na marka wada shaqeyn iyanoo dhaxayta, marka xaaladan waa xiriirkan muxuun, marka wada shaqeeyaan beeska inta kiyaala oo qaybta lixdanaad, marka wada shaqeynta isku faylata wal dhibaatee ma ku teegin. Marka ciidamadaas hoos gooya, ciidamadaas aan hoolo wada si guud xiriirkanoona iyada aan faylay wal dhibaatee amba caqabada hadda ku teegin male. Alxamdulilah, marka si tan kalean dhanka amniga saas oo kale, isla wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya xiriir faylan oo dhexeeya wasaarado dowlad goboleedyadana saas oo kale, sidii isanku war qabtaan kulan oo bileega kulamaana kulamo badan oo ka kulan oo go-aano iskala deerinaya jara sidii shirkii Garowe Muqdisho oo haddaba imbalansana hoob ilaahay erkow 20-ka bille unu ninka kulanna meelanahay magaalada Muqdisho kulamadanana oo lagu ku hadala amniga dowlad goboleedyada sidii lan horumariy fadhiisa faylaan dareeran hoob ilaahay erroona kulamo badan qaadadanay oo qaybo UN-ka iyo qaybo shalgadiisan oo laga hormariya booliiska sidii isin la dareertan daraad oo kale dambuyti ciidamada booliiska dhaqaale lan heli fankaas oo laha saxiix Muqdisho shirkaas ka saxiixni oo sidii lan heli fadhi ciidan cusub oo booliis ah insha Allahu billun hadda ka jarna dabayaaqad yana la bilaabo doona tababar ciidamada booliis oo cusub iyo tababarkii ciidamadii oo daraawiish ciidama ah oo cusub iyo nasaas oo kale oo ku qayb qaadato doonaan hoobi ilaahay erda furitaanka wadada iska hiraasa ee Baydhabo iyo Afgooye oo una rajeynayaa bilowga hadareeran inay ciidan faylan aan helna waana walwiin ku qabanna hoobi ilaahay. Fardoos Cabdiqaadir Mursal, KGS TV, magaalada Baydhabo.